halkan waa CSTV xarunta saraxiye magaalada Muqdisho waxaanay maxamed abd biriye wadabada wararka ugu door korona waxa kamida ciidamada ka tirsan militaryga Soomaaliya oo ka cabanaya Muujarlaan oo xirtay qayb kamida wadooyinka Muqdisho baarlamaanka Soomaaliya waasiyay qoontada haweenku ay ku leeyihiin baarlamaanka dalka wasiirka arrimaha gudaha galmudug oo sheegay in si cadaalad ah lagu soo dhisi doono kulaha deegaanka degmada Hoobiyo ee gobolka Mudug maxkamadda ciidamada qalabka sida oo fariisatay dhageysiga dacwad loo haysto askar lagu soo weeyay inay ka qayb qaateen dagaal beediyo intaas waxay qaar ka mid ah qodobada wararka ugu door koroon imikana waxa isku diyaarisan qodobadaas iyo qodob kale oo faahfaahsan mar kale kula wareersan daawadayaal waxa ku soo dhawaataan warkii ofisan aan ku bilaabay ciidamada ka tirsan militaryga Soomaaliya oo ka cabanaya Muujarlaan ayaa maanta waxa ay xirteen qayb ka mid ah wadooyinka caasimadda ee Muqdisho sida warkan uu ku eegayo wariyeena Cabdiraxmaan Xudeefi sanad ee sidii dadbrooda hawaayga maqan difaaca halanka soo xarooday hawoodeed ayaa maqnaad waa mid ka mid ah ciidamada militaryga dalka oo qayb ka ah askar ka gaduusan Muujarlaan sida ay sheegeen isaga iyo qaar kale oo ka mid ah askartan gaduusan ayaa bananbax ka dhigay aaga daljirka Daasoon waxaana muddo kooban ay xirteen dhabaha hormara taalada daljirka iyaga oo dalbanaya in cabashadoodu wax laga qabto sanad ee sidii dadbrooda hawaayga maqan difaaca halanka soo xarooday hawoodeed ayaa maqnaaday hawoodeedan doonayay madaxweynaha ee raisul wasaaradda dalka ugu sareeyay xuquuqdi aan lahayn dalka aan ku leenahay nasiyaano qasuurta shacabka laga qaadahay xaqiiqad ka soo baxday adiga furuntaada waxa ka soo baxay aaga jawhar iyo balcad intu dhahayso aan ka socdaa sanad ee sidii dadbrooda Muujarlaanahay difaacana aan joogay madaxdi iyo xukuntaana warka sugaayay anigoo warka sugaa baarlamaanka waxa ka maqlay askartii hawoodri wada siinay askari hawlaanan ma jiro anagaana kamid waxa hawlaana difaacana joogay madaxweynaha ayaa baarlamaanka ku furay anagaana ku aanu hawlaan intaan hawlaan waayay qaar hawlaan ha jiro iyo qaar hawl ha jiro sanad ee sidii dadbroodana maas joognay ugu hawlaan madaxda warka sugaayay madaxda ribood aan ku sugaayay xaalay raisiyada madaxweynaha dalka Soomaa mashruuc wada siinay wax mushaaro qaar kood la siinay ma jiraan qaar difaac u jira oo nukuna waana kana xaqoodeen inaan nasiyaan difaac ee kulamna diyaar u nahay qaybta labaad ee toddobaan anulka qaybtii oo dhameystiran waayay waa guutuguuta maahan waa inta xaqooq la'aantaad oo qaybta ka tirsanay waxayna ka yimideen difaacyada dhowaan ayuu madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ka hor sheegay baarlamaanka Soomaaliya inay bixiyeen mushaaraadkii ciidamada waxaana ciidankan ay sheegeen in hadalkaasi ay daba joogaan oo ay mushaar yihiin Cabdiraxmaan Cabdullaahi Cabdiraxmaan Xudeefa xilimanada golaha shacabka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankii shanaad ee kalfadhiga toddobaad kulankan ayaa waxaa looga hadlay dhameystirka dood ku saabsan xeerka qoontada haweenka waxaana kulankani soo xaadiray 143 xilibaan ayadoona uu jirgudoominayay gudoomiyaha golaha shacabka mudane maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan waxay noo yaalla baarlamaankan waxaa bedeli kara baarlamaan ku yimi qof iyo cod macnaha qof iyo cod marka maysan ugu hadayaa halka markaasad bahalad dadban iyo doorasho aan jirin lagu mashquulnaya war baarlamaan oo dadaale intaad program soo dejisay ayaabaad xukuumad iyo dad fulan u dhibatay hadday fuli weyday dambigaad uma lihid adiga one man one vote micnaheedu waa maxay one man one vote waa in dalka oo dhan la hayo waxaan idinka codsanayaa raggiina Soomaaliyeed annaga waxaan mudanahay 77% because Soomaaliya meeshaad gaarsiiseen waad la socotaan dhibaatadaad nagu rideen aboodka kulligiina inta fadhiya maanta hooyo qof aan soo saacidin ama aan reerka ka dabarin Soomaaliya maba joog haddaan dhah dambiga ma soo gaaray maanta inaad saxan dahab ku siisaan aad xishmaysaan ay ahayd inaad doodisaan xaq uma lihdiin koraasta la qeybiyey ee dadka qaarkood ka hadlayana waa mid aan ku ansaxsanay qof iyo cod iyo deegaanadeena ma annaga dastuurkeena iyo waxaan isku afgaranay ma Soomaalnimadaan diidanahay mise annaga dan gaar wadana waxaan ku soconaba garan la koraastana ku fadhiya in siyaasadii ay noqoto 130 inaan maanta baryo ku raadin horta qalad waaye hadduu ilaahay yiraahdo horta markii la gaaro one person one vote la gaaro siyaasadan oo qof walba soo istaago ayadaa isa sixi doonto markii hadda laakiin tan aan taaganaha waxay tahay axsaabta markay timaadana inay ku talagalaan 130 iyo wax ka badan laakiin maanta waxaan u taaganahay in ay doodaanba iska soo gaabato oo raggeeni wiilasheeni oo shalaytan nagu caawiyey qaar badanaaba cadeeyo codkooda inayna siiyeen
haweenka Soomaaliyeed waxay ku yeelanayaan baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya qoondo aan ka yareyn 300% xubnaha musharaxiinta xisbi kasta sida ku cad qodobka 28aad farqada 4aad sharciga doorashooyinka qaranka tan waa midii oo muxuu ahaa dastuurka iyo sharciga doorashooyinka qaranka habkay u qoraayeen axsaabtana ay ku waajibinaysay inay 300% goondadooda ku soo gudbiyaan haweenka farqada 2aad waxay sugaysaa muxuu ahaa kuraasta haweenka loo xiray kuraasta haweenku buuxiyeen baarlamaanka 10aad ee dhan 24% waxay sii ahaanayaan kuraas haween keli ah ku tartamaan maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxay maanta dhageysatay dacwo la xiriirta askar lagu soo wideeyey inay qayb ka noqdeen dagaal beeleedyo dalka ka dhacay wariyaheenna cabdixakiin xalane ayaa warkan sii faahfaahinaya maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta u fariisatay 3 eedeysane kuwaas oo lagu soo eedeeyey inay qayb ka ahaayeen dagaal beeleedyo ka dhacay gobolka hiiraan maxamed amiin cabdulle gudoomiyaha maxkamadda qalabka sida qaybta 27aad ayaa goobta ka akhriyey eedaha lagu soo eedeeyey eedeysanayaasha eedeysane dable xooga 33,004 cali xasan maxamed 40 jir ah ina faadumo cabdulle guuleed ku dhashay degan gurceel waxaa lagugu eedeynayaa in aad ka tagtay goobtaadii shaqada ciidanka ee uu taliskaaga kuugu ogaa kana qayb qaadatay dagaal qabiil adigoo ku hubaysan qori AK-47 ah ee uu qaranka leeyahay adigana aad ku qorneyd eeddaasoo ku xusan qodobada kale ah 223,444 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo 4,107 xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida eeddaas lagugu soo eeday waxaad kaga jawaabi kartaa jawaabaha soo socda eeddaas laygu soo eeday waan galay ma gelin dood ayaan ka qabaa ereilaaliye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida gaashaanle maxamed cabdulqaadir ayaa sheegay in la marsiiyo ciqaabta ay mudan yihiin raggan la soo eedeeyey maadaama cali uu qiray meesha laga soo qabtay inay tahay goobtii dagaalkii labada beelood uu ka socday maadaama saraakiishii ku markhaatii furaysay garsoorkii hortoodana ka caddaysay in cali ay soo qabteen asagoo qori AK-47 boosh wato tali unagana ka ah maleeshiyaad beeleed oo qayb ka ahay dagaalkii ka dhacay deegaanka matabaan iyo maxaas inta u dhexaysa intaasoo idil markii garsoorkii uu ka hor caddaatay waxaan garsoorka ka codsanayaa in la mariyo cali ciqaabta qodobadii aan ku soo eeyey oo xafiiska xeerilaanta ay ku soo eedeeyeen oo dhammaantood meesha ku wada qoran arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli dhowaan taliyaha ciidamada xoogga dalka oo degmada Gurceel ee gobolka Gargaduud tagay uu sheegay in sharciga la horkeeni doono askar ka qayb qaadatay dagaal beeleedyo dalka ka dhacay cabdixakiin xalane raadiya ee telefishinka City magaalada Muqdisho wasiirka arrimaha gudaha ee galmudug ayaa waxa uu sheegay si cadaalad ah lagu soo dhisi doono agolaha deegaanka degma xeebeedka hobiyo ee gobolka mudug warka waxaa sii abaqaadaya cabdiraxmaan muqtaar muddooyinkan dambe maamulka galmudug ayaa ku hoolanaa dhismaha golaha deegaanka ee degmada hobiyo ee gobolka mudug mas-uuliyiin ka tirsan maamulka galmudug oo uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha maamulkaasi cabdi jaamac waayeel ayaa kulan la qaatay qaba ka mid ah dadka degan degma xeebeedka hobiyo ee gobolka mudug waxaana uu sheegay inay dhowaan gudageli doonaan dhismaha golaha deegaanka ee degmadaasi wasiirka ayaa dadka u sheegay in si cadaalad ah wax loogu qaybin doono islamarkaana uusan jiri doonin isqabqabsi weligana waxaan raadinaynaa dadku waxay raali ka yihiin inay noo soo gudbiyaan ma dhacayso haba yaraatee wixiina raali ka ah inaan samaynayno mana dhacayso inaan weligana iska joogayno waxa weeye adinka waxaa laydinka rabaa hanaankaas aan habka casina qaabtaan oo wixii beel ay leedahay inaad siisaan wixii misoo haran hobi qaybsato
guddigii qabanqaabada iska soo saartaan oo aad siisaan muddo gaaban sidaasna aad ugu gudubno inaad qaybsataan xubnaha golaha dagaalka idiin noqonaya guddigii kalena aad soo saartaan oo boqolka ah oo sheegaya boqol iyo shantaas doorashada halkaa ka dhacdo barnaamijkiina sida lagu bilaabo habraxaas hadda ni sheegay ma jirto cid mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo xubno ka tirsan Galmudug oo qayb ka yahay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qorqor ayaa ku sugan degmaxeebeedka Hobyo oo laga fulinayo mashaariicyo ay ka mid yihiin dhismaha dekedda Hobyo. Cabdiraxmaan Mukhtaar Cabdiraxmaan, Raadiyaha TV ga CS, magaalada Muqdisho. Wasiirka shaqada iyo shaqaalaha ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu sheegay in wasaaradda ay ka go'an tahay sidii shaqaabuur loogu sameyn lahaa aqoonyahanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warkan waxaa soo koobaya wariyaheena Cumar Yuusuf. Wasiirka shaqada iyo shaqaalaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdiqaadir Cumar ayaa kulan looga hadlayay sidii shaqaabuur loogu sameyn lahaa dhalinyarada aqoonyahanada ah ee deegaanada maamulkaasi Koonfur Galbeed la qaatay qaar ka mid ah dhalinyarada ku dhaqan magaalada Baydhabo. Cabdiqaadir Cumar, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa sheegay in wasaaradda ay ka go'an tahay sidii shaqo abuur loogu sameyn lahaa dhalinyarada aqoonyahanada ah ee ku sugan deegaanada maamulkaasi Koonfur Galbeed, kuwaas oo aan hadda wax shaqo ahayn iyo kuwa baahiyaha gaarka ah qaba. Sida uu sheegay, wasaaradda waxay ballan qaaday in qofkaasi 3 bilood practic ina meesha ku geyno, mas-uuliyadiisana annaga aan qaadno, intii practic uu ku jirana wixii macquul ah oo nolol maalmeedkiisa ahayna inaan annaga iyo asiga iyo mataqaana meesha aan ka wada hadalno. Waa guul u soo hoyatay dadka wasaaradda, waxay kale ku guuleysatay dadka baahiyada gaarka ah leh. Waxaan laga yaabaa dadka qaar inayna fahmin dadka baahiyada gaarka ah leh. Waxaan ka wadnaa dadka baahiyada gaarka leh, ama loo yaqaanaa dadka aan lixdooda lixaad aan dhammayn, in ayagana mataqaana shaqaabuur aan u sameyno, oo mataqaana qof waliba oo mataqaana oo dadka baahida gaarka qabo aan ku qorno, hadday noqoto wasaaradaha, hadday noqoto mataqaana hoteelada, hadday noqoto shirkadaha isgaarsiinta, hadday noqoto meelaha xabaaladaha ah, laakiin tiro cadadan iyo in mataqaana dowladda Southwest oo madaxweyne ka yahay Cabdicasiis Xasan Maxamed lafta garan oo nagula dardaarmay dadka baahiyada gaarka ah qaba, in wasaaradda ay ku fiiriso il gaar ah. Inta badan dhalinyarada Soomaaliyeed ee wax soo bartay ayaa la kulma shaqo la'aan kadib markii ay soo gabagabaystaan waxbarashadooda. Cumar Yuusuf Maxamed, Raadiyaha iyo Telefishinka City, Muqdisho. Qaar ka mid ah eheladda Mahad Cali oo sida la sheegay askari ka tirsan ciidanka dowladda ku dilay agiskan daruur afkooyi ayaa waxay dalbadeen in cadaaladda la hor keeno askarigii dilkaasi geystay. Warkan waxaa sii eegaya wariyaheena Maxamuud Daacad. Qaar ka mid ah eheladda Mahad Cali oo ahaa gaadiil, sida la sheegay askari ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ku dilay aagga agiskan daruur afkooyi oo isku soo baxay afaafka hore cusbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho, ayaa dalbanaya in cadaalad la hor keeno askariga dilka geystay ka hor inta aan la aasin meydka wiilkooda oo ku jira faranjeer yaalla cusbitaalka Madiina. Sanad ka hor kaan ka cabanayna waaga cadaaladiisa aan la'nahay oo ninkana la musuqmaasuqay, haddana kii kale aanan wax cadaalad ahoo ka hadla iyo wax u socda aanan arkin. Annagu marka waxaa waaye inaan dad helno, oon xaquuqdeen helno, oon kii hor xaquuqdiisa helno, oon kan dambe xaquuqdiisa helno, oon dad Soomaaliyaho ninkalima wadaniyiina aan naqanno, iyo inaan naqanno ninka la yiraahdo dad ayaguna fowdo sameeya oo yacnii ishay istkood ayaguna ninka la yiraahdo hadaan midiyo wadano, iyo haddaan dhagaxyo wadano, iyo haddaan qoryo leenahay, haddaan dhagax tuuri karnaba, iyo haddaan laamiyar dab ku qaban karna aan dab ku qabanno. Labadaas jawaabood ayaan waxaan karnaa dowladda federaalka Soomaaliya inaan ka helno kii hore cadaaladda ku helno kana aan cadaaladdu ku helno, haddaan cadaalad weynana gacmaheenaan u cadaalada. Walaalkay shalay isagoo gaarigiisa wato oo ilmihiis u xamaalanayo, yaa waxba mataqaanaa ciidan jagpoint joogo, yaa waxay dhaheen waxba mataqaanaa rarkan deji, rarkan haddaad dejisina annagana qaaday xuur waraan ilmaa u xamaashaa, isla markaasi ninkii waxba mataqaanaa haddaad yeelin xabadu ku dhuftay. Sidaasoo ku dhintay walaalkay Mahad Cali Axmed. Waxaa mataqaanaa hadda intuu taagannahay isbitaalka Madiina hortiisa, walaalkayna waxba mataqaanaa faranjeeraan gashanay, waxaan waxba mataqaanaa ka sugaynaa jawaab maxkamadda gobolka Banaadir oo waraaqado iyo dokumentiyo iyo CID-da aan kala nimaanay. Waxaan rabnaa hadday cadaalad jirto, hadday cadaalad dir lahayd waaba ficnaa lahayd, sababtoo ah nafta qofka nafta gooya naftiisa la goynahay, wax cadaalad la yiraa ma jirto. Maxkamadda haddaad tagtay laaluush waaye, dowladda federaalka Soomaaliya ee Muqdisho ka taliso, gaar ahaan gobolka Banaadir
ciidankaas waa la yaqaana meeshuu ka diiwaan gashan yahay askarigaas waa la yaqaana walaalkay waxaan rabnaa hadii Ilaahay yiraahdo in loo cadaalad faro maartay wiilkeenaha oo hadda oo caasi waday lagu dilay meesha la yiraahdo X control shalay xilligan oo kale saacada 9:00 camal meelahaas caasigaas hadda maartay wal yar iska shaqeysanayay oo hadda maartay booseedada taagan oo ahay halkaas lagu dilay 5,000 caasigaada ku racday nin marka caasiga lagu racdayna waa la toogtay ninkii waa la toogtay si gardarro ah oo cad loo toogtay waxaan cabasho ka nahay arintaas dulmiga ah oo had maartay sida gardarrada noola dilay oo yarkaas loo dilay sidaasan had maartay anagu aan cabasho ka nahay dawladda iyo laamaha amniga waan gaarsiinay arrimahaas waa ogeyn ilaa haddana wax jawaab aan ka hayno lama arko meydkana frigiteer aan gelinayo had maartay oo noogu jira waxaan ka warsugaynaa had maaragtay laamaha amniga iyo dawladda aan ka warsugaynaa hadii ilaahay aad masaasan ka rajaynaynaa dawladda sharafta leh in maxaa ku yiraahdaa cadaalad hor keento gacan ku dhiiglihii dilay walaalkay Mahad Cali jawaab aan ku faraxnane sida ugu dhaqsiyaha badan le ee ka bixiso haddii ay ka bixi waysana maxaa ku yiraahdaa waxaan u arkaynaa inaan meeshaas dawladda aalin baabuurkan igu qaad igu raacday iyo warniyo kugu raacday ma hunguriyan shaqeysanahay dhaaf saad ii dhihi kartaa xabad ugula dhuftay ilaa hadda wax jawaabo ma hayno wax aan hayno lama arko walaalkeen finijeero ku jira waxaan ka codsaynaa dawladda Soomaaliya inay cadaaladda ay ninkaas noo soo saarto hadday noo soo saari weysay arrinta qabiil iyo in las madax jibi ay noqoto nin aan qabiil ka dhalan ma jirto nin aan wax dili karin ma jirto waxaan rabaa sida ugu dhaqsida badanne in cadaaladda dawladda Soomaaliya inay u horkeento ninkaas haddaysa u horkeenin dadka Soomaaliyeed ayaka isku baabi'iyeen dawladda Soomaaliya ayaa dhowr qof u soo xirtay dilka marxuum Mahad Cali balse ehelada meedka ayaa sheegay in gacan ku dhiglaha aysan wali dawladda gacanta ku soo dhigin maxamuud aad raadiyo TV ga city magaalada Muqdisho guud ahaan badawdiyaal intaas waxaan noogu eeg warkii telefishinka CS TV xarun sirxiga magaalada Muqdisho warka waxa akhriyay aniga waa maxamed cabdi biriye warkan milibna ku kulmayno sidaas iyo amaan Allah wasalaamu calaykum wa raxmatullaahi ta'aala wa barakaatuh.